لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. halkaan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 25-aad ee tafsiirka quraanka kariimka. casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 196 ee suuratul baqara. waxaan casharadeennii hore uga soo sheekaynay axkaamtii soonka, sidoo kale bilihii xurmada lahaa iyo dagaalada dhexdhacaya ayaan ka soo hadalnay. casharkeennan waxaan uga hadli doonaa axkaamtii xajka, وأنا أسأل السؤال عن أحكام تصونك أي أحكام تحجك، لكن حكمك جهادك إيو لقهد لي وحوها حكم كسابسا بلها حرمة له سيقونية أيام يلقونية لقهد للدونة إن شاء الله تعالى. أن ألكان وحو إلهي سبحانه وتعالى نوغشا كينا يا حجك يا أحكام تيسي إلهي وحو إليه وأتم رميسترا الحج حجك رميسترا يو العمرة عمردي لما يسترى لله إلهي درتيس لما يسترى إلهي وحو نور شاقيا حجك إيا عمردا إنا لما يسترنو يعني سي لما يسترن أو شروط دي إيا أركانتي إيا وحو دان له أو تام إنا أولان نبادنو هدانا إلهي درتيس أي نغطة استوستوس إيا مدنة وسان نغسو قلين دادك مركة حجك غرشك بدن كوب بحينا يا waqtiga dheer ku bixinaya umradii. sidoo kale waxa la rabaa in acmaashooda ilaahay dartiis ka noqoto aysan fadhi ku dirreed uga sheekeyn oo dhayn intaas oo jeer aan soo xajiyay sanadkan aan soo xajiyay hebel aan ka dhacay ilaahay dartiis ka dhigta ilaahay dartiis u dhammaystirta oo si dhammaystiran ula imaada. waxa aayaddu caddaynaysaa amarka la isiisiiyey inuu amru wujuub yahay xajka iyo cumrada labaduba ay waajib yihiin, waxayna waajibaan fil cumri mara cumrigaaga dhan hal mar ayay kugu waajibayaan haddii shuruuddii laga helo iyo dhaqaalihii iyo duruuftii kuu saamaxdo. laakiin waa haddii aad aduu marar kale isku waajibin oo aada isku nadrin oo kale, haddii aad mid sunnaa bilowdid oo gudagashidna waajibu isu bedelaya oo inaad dhammaystirtid ayaa waajib. ilaahay marka wuxuu leeyahay xajka iyo cumrada dhammaystira ilaahay dartiisana u dhammaystira. haddaba ka waran xajkii markii aad xiratid ama cumradii, haddii cadow uu ku helo meel dhexa lagugu celiyo maxaad samaynaysaa? waxa weeye ixsaara leera qofkii la shiray oo la manciyo meel dhexa lagu celiyey wuxuu samaynayaa xalaalow. xalaalowgaasi waxa weeye neefuu gowracaya isagoo niyeysan niyatu taxallul la imaanaya oo inuu xalaaloobay niyeysanaya. markuu neefkaas gowracana tintana waa xiranaya. markii uu niyaddaas iyo gowracaas iyo uu sameeyo tin xirashadaas waa uu xalaaloobaya qofkii. qof xalaal ah oo xaj aan xirnayn xaj iyo cumro midna wuxuu u banaanaa ayaa u banaanaanaya, laakiin ilaa uu ka xalaaloobo uu inta niyadii la yimaada neef gowraco u xirto ma xalaaloobin, waxna ma samayn karo. qof muxrim uu noqonayaa wixii ka xaaraamta ahaa qof muxrim ah ka xaaraamo. ilaahay marka wuxuu leeyahay fain uxsirtum haddii la idin manciyo oo meel dhexo la idinku go'doomiyo oo xajkii cumradii laydinka manciyo fama staysara wixii fududaaday ayaa waajib idinku ah oo min alhadyi hadiya ah wixii idin fududa hadiya ah oo neef aad qashaan ah. waxaa hadiya ugu fadli badan waa geeli, kabacdi waa neefkii lo'daha, kabacdi waa arigii. marka neefka waajiba hadda qiimo ahaan iyo awood ahaan waa neef ariyaha waajiba. neef hadigaas weeye. marka hadiga markii aad samaynaysid haddii neefkii aad weysid waxaa samaynaysaa waad qiimaynaysaa qiimihiisoo raashinaha dhiibaysaa. haddii aad weydid qiimihiisii oo raashinana markii aad qiimaysid raashinka intii uu koobo ahaa ayaa koobaba maalin ka soomaysaa. walaa taxliquuha xiirannina ru'uusakum madaxyaalkiinna ha xiirinina xataa yabluqa alhadyu ilaa hadigu uu gaaro maxillahu meeshii uu ku xalaaloobayay. meeshii uu ku xalaaloobayayo waa meesha qofka lagu shiray, meesha qofka lagu celiyo lagu manciyo xajka looga celiyey ayaa meeshu ku xalaaloobaya ahaa
meeshaas marka lagu gowracayo halkaas lagu gowracayo fuqarada iyo masaakiinta meeshaas joogta ayaa loo qaybinaya halkaas marka ila aad gaartid oo neefka inta ku gowracdid aan maragtay meel kale lagu gowracmay halkaas ku gowracaysa masaakiinta u qaybinaysa marka ka hor ha xiranina ilaahay leey marka waa niyadu taxallul iyo gowracaas neefka la gowracayo iyo xirashada haddaba qofkii cadow iyo midna ay secelin ee xajkii aada ama cumradii aada ee xanuunsada ama dhibaato kaloo qabsato uusan tintii daysa karin waa xanuunsaday tintii ma xamili karo ama tintii dhibaato kale injir iyo waxbaa galay oo madaxii inuu xirto u baahan yahay qofkii sidaas ay ku dhacdo xirto asaga laftigiisa fidye ayaa laga rabaa fidyadaas marka waa mid mukhayara ahoo haddii uu xirto waxaa laga rabaa inuu soomo ama maaragtay uu sadaqo bixiyo suus raashina inuu maaragtay sadaqaysto saddex suus oo raashina inuu sadaqaysto ku sadaqaysto lix masaakiin qolo kastaba uu siiyo nisfu saac ama maaragtay uu neef qalo intaasaa laga rabaa saddex maalmood inuu soomo ama uu maaragtay suus raashina uu saddex suus oo raashina uu bixiyo oo uu u qaybiyo lix masaakiina mid kastaba nisfu saac uu siiyo ama uu neef gowraco khiyaarkaasuu leeyahay markaasuu ilaahay wuxuu leeyahay faman kaana qofkii ahaadoo minkum adinka in ka mid a mariiban mid xanuunsan qofkan waa jiraday jiro marka wuxuu jiraday uusan tintii xamili karin inuu xirto u baahdo waana xajna waa xiran yahay aw amase bihi ruuxaas waxaa ku sugan oo haysta adan dhib adahaasoo min raasii madaxiisa xaggiisa ka haday madaxiiyo ciladi ka haysataa masalan ba injir badana gashay dhibaataa haysata inuu iska xiiruu rabaa tintii waa xirta marka kii xanuunsanaa ama kii dhibka kale haystay waa uu xirtay fa fidyatun fidye ayaa ku waajiba raashin inuu bixiyo qofkaasi fidyaa ku waajiba fidyadaasi maxay ta marka raashin kaliya maaha cafwan raashin ma aha fidyo ayaa ku waajiba maxay tahay oo min siyaamin sooma inuu soomo haa inuu soomo saddex maalmood inuu soomo aw sadaqatin ama maaragtay inuu sadaqo bixiyo saddex suus oo raashina inuu bixiyo inuu maaragtay uu lix masaakiina siiyo inuu maalmood soomo ama maaragtay uu saddex suus oo raashina bixiyo oo uu lix masaakiina u qaybiyo ama uu maaragtay neef u gowraco intaasaa la rabaa waayahay faidaa aamintum haddii aada aamin noqotaan haddaba xajka markaa bilaabayseen ba aaminad ahaydeen nabadgelyaa jirta xajii cumro waxay noqotaba ama ma ahane dhexaad ku aamin noqoteen oo markii hore waa laydin celiyay laakiin aamina noqoteen faman tamataca qofkii raaxaysta bilcumrati cumro ku raaxaysta ilalxaji xajki laga gaaro oo waxa weeye bilihii xajka ayuu cumro xirtay waana uu dhammaystay xajkii ayuu ka bacdi xirtay sidaas qofkii sameeya ayana waxaa ku waajiba dhiig dam waxa la yidhaahdo damkii marka waa kano famastaysara wixii fududaada ayaa laga rabaa oo waajib ku ah oo min alhadyi hadya wixii u fududaado hadyi ah ayaa laga rabaa oo waxa weeye hadyigaas laga rabaahi waa inuu gowraco neef inuu gowraco neef inuu gowraco ayaa laga rabaa maadaama uu raaxaystay isaga waxaa la mid a qofkii qaarinka ahaa ee xajkii iyo cumradii hal mar isla xirtay aa la mid ah oo isku camal ku gudanayay waxaa la mid a qof kastoo ku raaxaysta waxyaalihii kaleoo xiirashadii caadiga ahayd iyo deebkii iyo waxyaalahaas udayga ahaa dharkii godnaa iyo kaasaa la mid a marka hadiyaa laga rabaa kuwii hore marka ikhtiyaaray ahayd aan soo maraynay oo qofkii dhibanaa soonkii ama sadaqadii ama camalkii ee gowraca ah kan waxa weeye ikhtiyaar ma aha waa tartiib gowraca marka hore laga rabaa inuu neef qalo haa neef arya inuu qalo haddii uu heli waayo ka waran faman lam yajid qofkii aan helin neefkiiba waa waaye ama lacagtiisii waaye ama qiimihiiuba ka badan yaba fa siyaamu thalaathati ayaamin saddex maalmood inuu soomo ayaa qofkaas waajib ku ah filxaji xajka uu ku soomo
وسبعة تضبنا إنه صوم واجب كوا إذا رجعتم مركا صلى الله بطن مركا هدي وأودي واي ونافكي واي أما العكتي سو واي وحالا جرى صدح مع الموض إنه صومه وليبه وحا في عن إنه صدح داس طبان كهر وعرف هذا كهر إنه صومه في عن صدح اسمه المحجك وكسوما إنتو جوغ كبعد هدي حجك وكسو الله بطانا تضبضا كلو صوميا تلك التاسع عشرة وطبان كاملة بوحدة وكبو دي سويحو دانو جملة دان تيهو رأيات كينيسا طبان بوحدة وي لكن هذا واحد دعا كرتقوفك أساقوان با وحدي قلو ييلان أما آن تمتعين أما آن قيراني يبنى سمين إن ليرا كان نافك العكتي سي ودتالكاس دادك حجيدا مركز العقو بأروف سدان أيغون أغين با سيدا حاجكو دا أيو قوتين أيا نغالكا أروسانيان تاسينا الصحمان قفكم وحاد مقع وقادة تيد أيضون وحاس أيسا جيرين إلهي سبحانه وتعالى مالك غيام وكو قبصانا يا وحين حاراني كان غنيا مدك لو وحي قفك لغا قادة وإن حوليه اللوغة بحيا لغا قلا ومساكين تحرم كان اللوغة غيبية دانك لغو قبصان لغو ما قبصان كارو كمانا أنسا حيسو هداد مركا انتكا أروساتيو تيره ديغا لنكولي كيانا أد كودانا يستيدو أد مالك للا أدد ما جرت حتى أمعي لكرتي ودن كي أمعي لكرتي عيلان كو قداي وحاس كالان كو قداي أعماشو دان دادك وحيكو أنساحي سائنا هل كان أغاق الشيط هديب ديق لغوية الشي هدي كالانا هدى ما بكا قادي كرتيد بوحاران ذلك كاس أو لسوش يغو مركا ديق جاس لغار رابا قفكي راح يستا تمطع قفكي سامي ومركا ورا عمراء انتحر تقنا ما يستا هدانا حاجكا قودة غالا مركا ديق لغار رابا ياهي كاسي وحو أسوغنا دا لمن روح لم يكن آن أهين أهل هدتكي سو أيسان أهين حاضر المسجد دي مسجد كي كوات دقن الحرامي حرما دالها معنا حرام كي كوات دقن دادك حرام كي دقن أيكا هداي انتا عمره حرتان ايادا مايستان هدانا حاج اي حرتان بلي حاجكا وح لغا رابا ما جرتو دادك لغا هدلا ياهي وحوه وادادك كور كي يمد هدانا مركا عمره دي لمايستان آن اللابان ماشي او ميقات كو داها وي وايهي وقفك مسجدك آن مسجد الحرام كحرام كي لغا ودا هدا ودان ذلك كاس اللي من روح يؤسونا ذا لم يكن أهل وأهل كيزو أساهين حاضر المسجد دي مسجد كي كوات دقان الحرام حرم دالا حرم كداد كدقان آهين كواس لغا مرة بديقان واتقوا الله إلهي كبغ أو عماشا الله إذين دير يسيدي لرهو أولا إمادة وحي إلهي دين كرهبانا كتاق وحي إلهي دين فران الله إمادة وعلموا أغادة أن الله إلهي شديد العقاب عقاب كيس ودري إنو دريه هاي ووحكا استهد دي أد خلافتان وحي الله إذين فرانا وعماشا كمت حاجكا كمت هاي سيدي لرهو هدا أولا إما ويدان إن الله عقاب كيس ودريه أغادة هل كان إلهي وحن نوغا شاقة يا حاجكا بليهيسا إلهي مركو عولي الحج بالحجكي وقتك حاجكا لغو وضاها الأشهر بلوي وقتك حاجكا بلوه أشهر تاسو معلومات ليغان وحاجكو سند كدن ماهن سند كدن لما حركرا عمره دا سند كدن لحركرا هدي وسقوفكو قف متمتع أهين وحاج عمره حران معنى محان أصعدا هدو سقوفكو ومثالا بقوفكي وقدنا يا أعماشي أوسا أهين عمره دا أيضا سند كدن أياوه كو حاجكو مركا لكن وابله بله أسوحة وي بيش الشوال يهذو القاعدة بشاليرا شوال وصوان فوركا صوانكا قدن بايسا يهذو القاعدة بشاليرا هكا سيدن بايسا يطبان كهورا عرفو بشا حجك بلالا يغانوي فمن فرض غفكي واجب ياله او اسكو واجب ياله فيهن بلاهاس صدح داو اللوضة بلوضة يطبان كهبين لحدو دا الحج حج غفكي اسكو واجب ياله معنى حجكي حرتا فلا رفث اما فلا رفثون لوضة وح او رفث اه معنى هذا واحد لوجه ده رفض كأف حمئي وحيالا سليرا لكن هذا واحد او قارتان جماعة ومبنانا جماعة حاسكيس او جماعة ولا فسوق اما ولا فسوق فاسق نمو يداعا كبح او معاسي او لي ماذا هنا ومبنانا ولا جدال الضوط نلما او قولا قفكاس اللهم او قولا الضوط في الحج حاجك او كدوط اما اي فاسق نمو ايو جماع ايو ضد منا في الحج حج كده حد إنه قف كاس كوس سمي الله ما أقوله قف كحج بحر تبلها سده حدود رفض أو جماعة حاس كيس أو جماعة يفسوق أو مارك تاي معاصي دي يدنوب تي أو قلاه إيوه
جدال أو ضد كأنه لا ضد أه أنت في الحج لما أقوله معناها يوسف سمعنا على قواعد صدق هذا ما السماي كره ما هو بنانا وما تفعل وحات سميسان أو من خير وناجة يعلمه الله إلهي أجاده إلهي وأجانا يا هو معناها وايد كأجر سينية أمضى كلا أمضى وح الله وحى سمعنا إلهي هو أجيه خير وكأجر سينية هذا مرك إلهي وحات سميدان وخيره أجيها لري وحي شر موسى أجين إلهي حتى وحي شر وأجيه لكن مؤمنين تا وحي شرطة إلهي وكأسترة وأسترة يا إلهي وحى أصوب بندق يا وخير كودي وايهي وتزودوا أيضا مشان وحي قيبتان كسو ودكتي لمن كي رايمن أي وحي سميتين وقت حجك سهي مقادة تيرين وحي لديه تيرين أنه ضدك إلهي بان تلا سارانينا هذا حجك مركي لا تقع أي ضدك بري تيرين مركا سوحا للي سهي وتزودوا سهي قاطة وحجك سهي دي أدعون إلى هيدين قاطة فإن خير الزاد زاد كان أقوى ناكسا صحيح قال شك كان أقوى ناكسا التقوى ودورسيغا دورسيغا أولاغا دورسادو دادك ويديسيغيس إنا وحو ويديسيطان وباريسان إيا دورسيغا لغا دورسادو وحي إلهي وحرمودان الله كعبسيغي ويسكولة شرطة هدوعود صحيح وحا أقوى خير بدن الله كعبسيغا إيا هادا معناها ميشان بالرابانا iyo dhowrsiga oo dadka bariyahooda laga dhowrsado marka sahaydii naqaata la leeyahay dadka Yemen wataquna anigana iga cabsado qol kasta ah oo muuminina aniga iga cabsato ya ulil albaabi aqliyalka ku saaxiibka ah ku aqliyalka ah ayadan hadda aan galayna waxa ka hadleysa in asxaabti ayaa qayb ka mid ah ganacsi sameey jiray marka xajki markii ayagoo joogay hadana waxay doonayeen inay ganacsi sameeyaan oo ka faa'iideystaan dadka soo imaanaya لكن way ka cabsadeen waxay siraadeen ama xajkiina ebar noqdo marka sa ilaahay wuxuu leeyahay laysa aleekum adinka korkiina ma ahanin junaahun dambi an tabtagu ina dalabtan fadlan arzaq oo min rabbikum rabbigiin xaqiisana ka dalabtan ina rabbi arzaq ka dalabtan inta ganacsi samaysan mar hadii ganacsigaasi uu xajkiina iyo acmaashina iska in ka mashquulineen taas waxa weeye kuma dambabaysan aleer ha ganacsada ganacsigaana wata laakiin waxa la rabaa qofka niyadiisu inay xaj ka tahay oo sa ganacsiga noqon hadii laakiin uu niyadiisu ay ganacsiga noqoto ka dhex faa'iideysa uu yiraahdo xajkiina uu sameeyo xajki waa ka dhacaya laakiin ajirka faraha badan oo qatarta ma helayo hadii waxa weeye laakiin niyadiisu ay xaj ka tahay ganacsigaana uu sameeyay ajirkiisa uu helaya wa akhriya doona maastaran marka ilaahay wuxuu leeyahay kuma dambabaysan in aad dalabtaan fadli arzaq iyo faa'iido min rabbikum rabbigan xaqiisa ka dalabtaano ganacsigaas wax dhiba male faida afadtum hadii aad laabataan oo baxdaan min carafaatin carafa hadaa ka soo baxdaan fadhkurullaaha ilaahay xusa cindal mashcari meesha mashcarka buurka la yiraahdo agtiisa ilaahay ku xusa mashcarka alxaraami xurmada laha buurkaas mashcarulxaraam la yiraahdo quzaxna waa la yiraahe buurkaas agtiisa ilaahay ku xusa oo waxa weeye maalinka sagaalaad markii carafa lasoo istaago ee carafa laga soo tago ee habeenkii tobnaad musdalifa lagu haydo oo waagi markuu bariyo salaadii subax halkaa lagu tukado muuminiintu waxay sii aadayaan waxay rabaan inay u dareeraan buura tuurashadii iyo acmaashii xajke maalinkii tobnaadka ahaa buurkaas agtiisa marka ilaahay lagu bariya macnaha lagu takbiirsada talbiyadii iyo tawxiidkii iyo meeshaas lagula imaanaya khayr fara badan nabigu sidii uu sameeyay calayhi salaatu wasalaam sida xadiidkii uu sheegayay dhaara fadhkurullaaha ilaahay xusa cindal mashcari buurkii agtiisa ku xusa alxaraami xurmada laha mashcarulxaraam buurka la yiraahdo agtiisa wadhkuruuhu ilaahayna xusa kamaa hadaakum siduu idin hanuuniyey macnaha inuu idin hanuuniyey darteed u xusa ilaahay hanuunka uu idin hanuuniyey ilaahay u xusa wadhkuruuhu ilaahay xusa kamaa hadaakum inuu idin hanuuniyeyba ilaahay u xusa وإن كنتم إيه وإن كنتم إنا أهيدين من قبله إلى أهي إنتو سيدي هنون كهر لمن الضالين كوا باديوبي أو إيدي هنوني مركا إنو إيدي هنوني إيه إنا أهيدين مركي هربا ألا إنتو سيدي هنون كوا باديوبي إيه ألا إيدي سوى هنوني لواس درتيد بوحوسة وإن كنتم وحا أهيدين من قبله ألا إنتو سيدي هنون كهر لمن الضالين كوا باديوبي اللو ميكوا كمي دو معناه معناه حقا فهنسنين وأن خير كان هيسن
marka nicmooyinka ilaahay uu tirinayo ayay ka mid tahay hidaayada xaqa lagu hanuuniyo wax ka weyna ma jirto thumma afidu halkan ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la hadlayaa markaas wuxuu la hadlayaa nimankii quraysh oo waa isla weynaayeenoo anna waxay leeyihiin dadka ilaahay doortaan oo xaramkan degan kow marka dadka kale kuma dhex darsamayno carafa marka la istaagayo annagu dadka carafa lama istaagayna meelahaas musdalifa ayay istaagi jireen xumus inta isu bixiyeen magacaas marka waxa weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay war dadka la mid tihiin kamana fiicnaydine meesha dadku ay kasoo dareereen kasoo dareero carafa wax ka taga thumma afiidu baxa oo socda min xaysu meeshii ka baxa afaado naasu dadka ay kasoo baxeen oo kasoo shubmeen oo carafa inta wax ka tagtaan halkaas wax soo raaca ummadda ilaahay haa meelo gooni oo la istaago la isku dhaardheeraya iyo midna ilaahay ma qabo haa halkaas dadkii raaca ilaahay leh thumma afiidu baxa min xaysu meeshii afaado naasu dadka ay ku baxayeen oo ka baxayeen oo waxa weeye carafa laga tagayay haa halkaas dadka la soo istaaga quraysh sida jaahiliga ay samayn jirtay ha samaynina wastaqfiru llaha ilaahina dambi dhaaf weydiista ina allaha ilaahay ghafuurun alla dhaafitaan badan weeye dambi dhaaf badan raxiimun naxariista meeshaan wuxuu ilaahay noo sheegayaa quraysh markii ay xajka gutaan waxay samayn jireen zamanu jaahiligii meelay intay iskugu yimaadaan ayay faantami jireen oo isu faani jireen oo faseexad iyo aabbayaashooda iskugu faani jireen ilaahay marka wuxuu leeyahay xajkiina markaa gudataan ilaahay xusa sidii aabbayaashiina ay u xusi jirteen ama kasii badanba ilaahay ayaa mudan xusida faidaa qadaytum haddii aad gudataan manaasikakum acmaashiinnii acmaashii xajka markaa gudataan fadkuru llaha ilaahay xusa haa ka dikrikum xusidiinnii oo kale aabaa'akum aabbayaashiinnii ay xusi jirteen sida aabbayaashiina u xusi jirteen oo ugu faani jirteen oo kale ilaahay u xusa aw ashadda ama xaal uu yahay mid ka daranba ama si ka daranba u xusa dikran xusidda sida aabbayaashiina u xusi jirteen ilaahay u xusa ama si kasii daranba ilaahay baa mudan in la xuso takbiir iyo talbiye iyo khayr loola yimaado fadkuru faidaa qadaytum markaa gudataan oo dhammaysataan manaasikakum acmaashiinna fadkuru llaha ilaahay xusa ka dikrikum sidaa u xusi jirteen aabaa'akum aabbayaashiina u xusi jirteen oo kale haa ku dadaala xuska ilaahay aw ashadda ama ka daranba si ka daran dikran xusidda oo ilaahay xuskiisa badiya faankii aada aabbayaashiin ku faani jirteen ee xajka markaa dhammaysataan isu faani jirteen waxaasoo dhan joojiya waayahay ilaahay meeshan wuxuu noo sheegayaa markii xajka la guto ee ilaahay la baryayo dadku laba qayb weeye qaybi ilaahay waxay weydiisataa adduunye bisay weydiisataa haa kuwaas adduunyadii la siinayo wax aakhira ma leh qaybna waxay ilaahay weydiistaan aakhiro iyo adduun haa kuwaas khayr badanay leeyihin ilaahay wuxuu leeyahy marka fa min annaasi dadkii waxaa ka mid a man yaquulu qof leh rabbanaa ilaahay niyow aatinaa nasii fi dunyaa adduunyada dhexdeeda wax nasii wax adduunya ilaahu nasii ay leeyihin adduunyadan ilaahu wax nasii aakhiraba maba soo hadal qaadayaan adduunyadaasaa u daran haa maanta dadku aakhiraba maba xusiistaan hadda maanta waxa weeye orodkaasaa lagu jiraa adduunye adduunye qof kasaleeya adduunyada qof kasta ka fakaraya dad xataa waxaa arkaysaa salaadii inta awoodi waaya inay tukadaan xataa masjid maahane gooni inay u tukadaan inta awoodi waaya la shaqaa iga cararaysee gaarigii taxiga ku dhex tukanaya subxaana allah adduunye ilaahu nasii leeyihin wamaa lahu umana sugnaanin dadkaas fil aakhirati aakhira dhexdeeda min khalaaqin wax qayb ah aakhiro qayb wanaagsan kuma leh naar ayay aadayaan maahane wax qayb oo ilaahay agtiisa ay shaqaysteen oo janno ah waxba kuma leh kuwaas adduunye maba weydiisanba ilaahay kuwa fiicnaa waa kuwan waminhum waxaa ka mid a dadkii man yaquulu dad leh rabbanaa ilaahayniyow aatinaa nasii fi dunyaa adduunyada dhexdeeda xasanatan wanaag ilaahu adduunyada arsaaq fiican xaas fiican waxyaalaha wax kastoo fiican oo dhan ayaa soo gelaya xasanadan adduunyada kow wa fil aakhirati aakhirana xasanatan wanaag nasii aakhirana xasanadii wanaagsaneedoo jannadaadii iyo ilaahu nasii wa qinaa ilaahu naga ilaali cadaaba annaar naartii cadaabkeeda ilaahu naga ilaali ilaahu cadaabtii naarta hana taabsiin kuwaasina saasay u ducaysanayaan kuwii hore marka waxaa la yidhi markii ducadoodii laga hadlay adduunyada aakhira waxba kuma la soomaa kuwan ilaahay wuxuu leeyay ulaa'ika kuwaas oo sidaas fiican ilaahay u baryay oo aakhira iyo adduunyaba ilaahay ka baryay lahum ayagu waxay leeyihiin nasiibun qayb mimaa kasabu waxa ay shaqaysteen ayayna wax ku leeyihiin
أو إلهي بريه ساسي خير كاس أي ويدستان وحبالغ السينية آخرية الدنب والله إلهينا سريع الحساب حساب كي سؤال لأو دق دقي هوي وحيرو أمدنان كو حسابي أكون كدن تفاسير فربادنا كجرته قاوك إلهي حسابي دق دقوي سر حساب كي سؤالهي آيادان إلهي سبحانه وتعالى وحو نوغو شيغي أن حاجك مركي لجوغو وحاج جيرا وحا ليرهدو تعجل إيا دق دق أجيرا ها دق دق وحاوي صدح دا حاجك مركو دمادو صدح دا مالموت أدن بايسا حاجك مركو دمادو صدح دا مالموت أدن بايسا مالك التبنات كدن بايسا وحاوي إلهي سبحانه وتعالى وحو جيدي إن أعماش الله سيوضو أيام متشريقة ليرهد أيام التشريق أس أن ومعلومها بورها صدق هذا الله رجعت ورناي قفكم مركز هدي ومالك كوبات ي كوبية تبنادي الله بيتبناد تورتو وحق أبنان مالك صدقنا تبنادي إنه كتاجو ها وحق كلا أبنان إنه لما يستر تمالك صدق تبناد مركزه إلهي وعليه وذكر الله إلهي حسا مؤمنيني في أيام معلم حسا معلمها سو معدودات لتري maalmaha la tiriyay waa 10ka dhulhijja iyo maalmaha soo yeey ilaahay xusa maalmaha la tiriyay waayay faman taajjala qofki degdega fi yoomayn laa maalmo dhexdooda ku degdego maalinka 12aad iyo maalinka 12aad kaliya inta acmaasha la yimaada buuraha tuurta maalinka 13aad ka taga fala isma dambi alayhi korkiisa ma ahanin kuma dambaabayo لكن وإنه مالك صدق تبنات كهر هبين كيس كهر وإنه بحى ومن تأخر قف كي دب دعو مالك صدق تبنات سجنة وأصلا مالك أصلا تورته فلا إثم الدنب عليه كر كيس معانا كم الدنب أبي يتحصل لمن اتقى وركس وحوي الله لمن اتقى إلى أهل قف كبقى قف كالله كعب صدق ويقف كوحى سمايني وأعماشها صدى للرب ولا إيمانيا صدى سؤال ما يستريه واتقوا الله إلهي كعبصد المؤمنين ووحي الله دين فرين الله إماضة وحي الله إنكر يبانا كتاق وعلموا أغادة أنكم دينكو إليه الله إنتي كاه تحشرون إن الله دين سو حشرنا يو إلهي إن مالك قيام أسوهر جوكس دونتان قف كاستاهي وحي وقيستي هل كاس لكينا يو وحو هر مرصدين لكينا يو قفنا آن لدلمنين انتا سعين عشر كنكو جوجينينا وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.